gudaha waxa ka dhacay weey afar xildhibaan ma meesha istaagay 12 waa ku diideen 198 joogay 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyay wasiir dadka aad sheegtay ee caasimadaha kala degan madaxweynuhu shalay wixii u diidanaa bay diidan yihiin marka maxay ku kala duwan yihiin ah bismillaahir rahmaanir rahiim marka waxa waa mahadsantay anigu dhalinyarada halkan taagan intaan kula ka warbixin talaan siinaya maanta waxa la isku hayo halkan afar xildhibaan toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan adiga masiirkaagii wey adiga xornimadaadii wey adigu inaad madaxda ku dooranaysa kugu hoggaaminaysa soo doorato wey maanta dadka soomaaliyeed laba u taala dad aan xataa nolosha iyo dowladnimadu siday u shaqayso fahamsanayn oo waxay arkaa iska taageeray inay noqdaan iyo inay noqdaan dad wax kala fahamsan oo qofka dantooda wada iyo qofka aan wadin kala fahamsan maanta sidaa halkaa ka arkayseen sida sharcigu yahay baarlamaanku guddoomiyuhuna qiray waxaa la galaa fasax afartii biloodba mar fasaxa wuu soo dhow yahay laakiin sharcigu wuxuu noo ogol yahay madaxweynuhu inuu codsan karo uu baarlamaanka wax ka codsan karo iyo inaanu dheerayn karno haddii shaqooyin muhiim yaalin madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalka loo gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya taas baa maanta halkan ka dhacday codka baarlamaanku maaha wax qof halkan la soo istaago waa waxa gudaha ka dhaca weeye gudaha waxaa ka dhaca weeye afar xildhibaan baa meesha istaagay 12 waa ku diideen 198 joogay 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyay taas baa sharciga taas baanu bil kadib ka shaqayn doonaa waxaanu ka shaqayn doonaa mustaqbalkiina dalkan soomaaliya 24 sano ilaa carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn waa in laga baxaa waxay hortaagan tahay taasi jiritaanka iyo xoogga dowladnimada soomaaliyeed dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hortaagan tahay in maalin walba qof daniyista ah oo weliba aan dalkan joogin adiga kugu duruuf ahayn adiga waxba kuu qabanaynin uu adiga dimuqraadiyaddaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago lacag la soo siiyo idinka iyo dad kaleo social media u isticmaalo uu adiga futurekaaga halkaa ku baabiyo idima qabato dhallinyarada soomaaliyeed iyo dadka shacabka soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan dowladda wixii halkan idinka sheegeen afartii xildhibaan iska quba dankuuma aha iska qub tana danku ah wasiir dadka aad sheegtay ee caasimadaha kala degan madaxweynuhu shalay wixii u diidanaa bay diidan yihiin marka maxay ku kala duwan yihiin madaxweynuhu horta mar walba duruuf buu la'ahaa dadkan ilaa 1991 markii dowladdu burburtay halkan uu joogay aam shuwa xataa markuu mucaaridka halkan u deganaa yaa duruuf buu kugu yahay wuxuu shalay diidanaa waxay ahayd dheeraysasho dheeraysashu madaxweynuhu diiday dimuqraadiyad cod iyo qof laba diidan anaa ka tirsanaa baarlamaankii 10aad wuxuu diiday dheeraysasho dheeraysashona waataanu diidanahay waxaanu doonaynaa shacabka soomaaliyeed maanta waxay kala dooranayaan fuyuujar iyo nolol iyo ganacsi iyo horumar iyo maalgashi iyo waxay kala dooranayaan dib u dhac aan daawo lahayn ay kala dooran aad ba u mahadsantay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.